بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر بعض يوتيوب شانلك علمي أونلاين أكاديمي. معي أحمد محمد علمي. وعليك الله صحيح ذكرى إيميلك. وحين نصح ذا كورس كيني Principles of Cost Accounting بوغا أن رأينا أنا وبوغا إدوارد جي فاندربيك edition كان يستعمال هنا هو 16 edition chapter كان يكون هنا هو 2 accounting for materials عشر كمان سنو قادر انه ان شاء الله وعشر كشنات chapter 2 chapter 2 سيدار العوان كما كاركتان وحين كما حد لنا materials كو حد لنا وكم ده manufacturing cost elements كا صدح بالنوع أما سدح ذا إلمن إما manufacturing cost كان أو هرية already وحن سو شرحناي two basic aspects of material control specify internal control procedures for materials الكاسين ولي كتشرنا internal control كي ولي accounting for materials and related material accounting to the general ledger ولي مين نصمين انت كلا ولي وين نوري بنتهاي لكن لبدا اس قضبة او هرية ومهمة او اه ماتيريال سيدا لو كنتروليو سيدا لو الالينيو انت لا دلبانيو اريما سين كتشن ايه غدي انو دوبو قلنا قلنا ماتيريال كنترول كا وحي نو قتشي دنا بين لي اما لبدي نعمل كيكينا كينا عم حين يجينا physical control or safeguarding of materials إن نحن كيجنا control over investment in materials. already قلب كاس هري وينو كهذا لي لبدي عشرة ودمينا سفي عم بينو صوب نجنا. بركي ودمينو حن كهذا لي physical control كا limited access كا segregation of duty كا accuracy كا. سيدو كلا وحنو كهذا لي order points كا حق investment كنا order points كينو كهذا لي وحنا نصور شيء اللهم صل على محمد لأنه إن يرتب حاسوس إنه أول بوينت كا هل كا أي مكدل دلب كا أي مركز ربعي إنه واحد دلب إنه وانتين لك مركز إنه انتين لك انتي نوت على ستور كا هي الدنيا مينيمم ليفل كوي أوف إنفنتوري كا أي نصور شيء كني مركز هل كا وقالوا أي نوت إنه دلب كا سمينه لأنه واحد الدنيا هذه يقول نان inventory بدني أنا ماشي نو أولين أو أنا استعمالي مركا وحيا لها يمتيح يقريني إني وحكا مدها يديوسيج كا مركا يكنا مركا إن order point كدوني إنو إني إنو سماينو ويوسيج كينو يغني lead time كينو يغني يو safety stock صدح دا أرمو أيا لغو بيس كريا order point كا أيا نصوشي تسالة هانا وانيقو سوار كيني ما أنت إن شاء الله واحد نيجينا economic order quantity أما EOQ واحد يدعوه order quantity economic إيه دقالها معنا ممكن دقالها أنا إجنو لعجها أنا إجنو cost إجنو everything quantity أي order grading the order point marka arin aan dhaqaalaha inuu keygina because arintii inuu ka hadlayna waxay ahayd taa xusuustaan waxaan ka hadlaynaa labadii dhinac ama labadii waji ee physics ee ahaa material control wa investment control order point waa shaqni economic order quantity inta inoogu fiican xagga dhaqaalahaan ee aan dalbanayno قطب كاوي قطب كاين مركا وضع وايا هاي اوكي economic order quantity the order point كي اين سو ارين عشر كي ني هوري establishes وحي دجينيسا the time وقتها والمركي order كا should be placed
aynu samaynayno goor maynu wax dalbanaynaabay taa hore inoo sheegaysay order point-ku. But it doesn't indicate, laakiin may tilmaamayn the most economical number of units to be ordered inta unit ee la dalbanayo ee economical-ka ah. Dhaqaale ahaan, dhinaca economic point view-ga markaynu ka eegno, inoo xagga dhaqaalaha inoogu fiican, inoo may sheegayna waxay lahaydeen iyadu intaa stockaagu marku gaadho waa inuu dalab ka samaysaa, dibadna dalabkaasina waqtigaas kugu soo gaaraya, maalinta saas isticmaalaysaa, intaasna waxaynu haysanaynaa ixtiyaad si aan stock out yahaas inoogu dhicin, iyadu intaas bay ku sheegaysay. Laakiin xagga dhaqaalaha iyo lacagta iyo waxa ma eegtay may to determine si aynu helo the quantity to be ordered, quantity-ga aynu dalbanayno, the cost of place an order, kharashka dalabka marka la samaynayo, kharashka baxaya oo la yidhaahdo order costs, iyo the cost of carrying inventory in stock, iyo costka carrying inventory, inventory-ga lagu haynayo in stock, inuu inoo yaallo bakhaaradeen oo la yidhaahdo isna carrying cost must be considered. Labada kus waa inuu tixgelinaa. Hadda marka labada kus maxay yihiin? Labada kus waa maxay? Markaad wax dalabayso kharash baad gelisaa, taleefanna isticmaalaysaa, waxaa suuragal ah allahumma salli calaa muxamed, maybe sometimes qof baa la diri karaaba oo la soo heshiin kara. Anyway, kharashaadka isgaarsiinta iyo taleefanada iyo xidhiidhada iyo kharashka kaaga baxaya iyo documentationka kaaga baxaya, kaas waa cost. Inventory cost, carrying inventory in stockna oo loo yaqaano carrying stockna waxa weeye alaabada markaad soo iibsato storage bay kaaga baahantahay, waardiya u baahan tahay, insurance bay kaaga baahantahay, qaar baa xumaanaya oo expire garoobaya, qaar baa daadanaya, waxaasoo dhan waxa la yidhahdaa haddaad costka imanaya haddaad inventory-ga haysato. Intaaba waa la yidhi labadaa cost waa inuu tixgelinaa. Marka economic order point, economic point waxaana siinaysaa halkiiba inuugu kharashya dalabka intee in leg markaynu samaynayno, ma 100 unit, ma 200 unit, markiiba maxaynu dalbanaynaa. Okay, kharashaadka in raaciya waxaasi inuu sheegsan. Other costs and carrying costs, may order costs and carrying costs, labadaa cost move waxay u dhaqaaqaan in opposite direction, jihooyin iska soo horjeeda ay u kala dhaqaaqaan. Dadminis markuu midi kordho ka kala kor buu kacaya, markuu midi hoos u dhacana ka kala kor buu kacaya, macna the opposite. Haddii order costku ay hoos u dhacdo, carrying costki baa kordhaysa. Okay, haddii order costku ay sareysana, carrying costki baa yaraanaya. Marka way iska soo horjeedaan labadani, maadaama ay iska soo horjeedaan waynu helaa meesha ugu fiican. Annual order costsku decrease way yaraataa, sanadkii order costku way yaraanaysaa. When, goorma the orderku markuu saiskiisu increases aynu kordhino, marka aynu wax dalbanayno, haddaynu wax badan dalbanno oo aan dalabku inagu badan oo aynu dalabka yarayno, aynu quantity-ga aynu dalbanayno aynu badino, order costku way naga yaraanaysa, because tiradii baa yaraanaysa aad wax jeelid wax dalbanaysa. While marka annual carrying cost sidaasi leegna, annual carrying costku increase iyadu way kordhaysaa. When markii the order size increases, markaad tiraahdo markiiba waxaan dalbanayaa 10 container ayaan hal mar dalbanaya, ma garata, iyaduna storagekeedii baa badanaya, ma garata. Marka haddaynu orderada badinana, koskii orderadu way badanaysaa, laakiin carrying costki baa yaraanaysa. Haddaynu orderada yarayno oo aynu sizeka dalabka kordhinana, order costki waa yaraanaysaa, laakiin oo waa dalabkiina waa yaraanaya, kharashkiina kaga bixi jiray, laakiin isagana hayntii ama holding the stock ayaa badanaya costkiis. The optimal quantity to order, optimal quantity, quantity-ga ugu fiican to order ee la dalbi karo at one time, halkii marba, waxaa la yidhaahdaa economic order quantity. Labadaasi maadaama iska soo horjeedaan,
اوبتيمم كو حبي ذا بيست باي لابيت اوردر كا هلكي اوردر با انت اي مطلبانينو كوانتيتي كانو مطلبانينو او في عن اي واحد يكون اوردر is the order size economic order quantity is the order size here yeah? that minimizes yareena ya the total order and carrying cost labadoodaba u yareenaya order quantity order cost ki ye carrying cost ki u yareenaya oo wuxuu sameenaya minimize u yareenaya over a period of time muddo such as the 1 year khalsan marka inta wees la fahmin order cost iska maxaa ka mid ah purchasing receiving inspection wages shaqaalaha purchasing ka sameynaya talabaad ka sameynaya receiving ka waa hadii goor alaabta ay ku soo dagayso ee kala wareegaya ee stores ka jooga inspection ka waa hadii goor dhex wareegaya alaabta ilaalinaya ee waxa xumaaday iyo waxa ka saaraya ama kuwa ama quality ga iyo waxa eegayo check gareynaya intaas oo kharashii baa kaga baxaya because markuu dalbo haduu kugu bato orderisku kuwana way badanaya telephone key, fax charges key, software packages key, stationery waxa aan way badan karaa sidoo kale waxa aad u badanaya accounting and record keeping qosdalab ka dibi aad u bato inta jeer ee wala xisaabaad ku record gareynayna way badanaysa marka kharashaadka wax leeyahay order costs baa leeyahay macnaheedu waxa keenaya costs kaas inay kordhaan number of orders ka inta order aad sameyso carrying cost kuma hayo storage bakhaaradi kaydinti marka qarkood baa laga yaabaa in khudrad iyo waxa aad soo qaadato khudrad iyo ay u baahato generator ay u baahato AC lagu qaboojiyo ventilation marxawado hiway waxaas u baahan storage baa u baahan handling costs baa jira alaabta rarista iyo qaadista iyo xamalkeedi interest marka qarkood baa laga yaabaa in lacag soo amaato interest laga qaado insurance because haddii lacag la aan ku hayso waan la haysan waxa laga yaabaa inuu soo amaato ama hadaasina waxa keenaysa interest lagu charge kareeyo insurance ka kamida property tax ka kamida on the inventory and property taxes on the inventory sidoo kalena cashuur in laga qaado waa soo galaa lahaanshiyaha inventory gan in cashuur laga qaado carrying costs waxa kamida loss due to khasaare ka iman kara theft tuugo spoilage wixii oo xumaada ama expire groba ama obsolescence ba iman kara obsolescence kana maxay dad minis wixii hadda stock badan soo qaadato waxa laga yaabaa inta stock ga hayso adigu aan dhamayn inuu soo baxo mid ka fiican raw material kaadi dibna halkaas aad ku dhaco obsolescence waxa ay noqdaan wax laga baxay out of date accounting and recording kiina wala mid yiduna waxay xaqi xisaabaadka iyo recording kiina kharash baa ku baxay way The factors to be considered in determining order and carrying costs for a particular company vary with the nature of operations and the organizational structure. Arrimaha u baahan in la tixgeliyo in determining si loo ogaado orderka iyo carrying costs kala wadaadaba for a particular company company gaara vary waxay isla bedeshaa arrintaas. Labadaas waxay isla bedelaan factors kaas kuma garanaysa nature of the operations. Operationka shirkadda nature-keeda dabeecadda شركه المحاكي شقيسه ما كونستركشن كمباني با ما مانيفاكتشرين كمباني با ما فرنيتشر كمباني با ما هو يعني بو شركه باور خصوصا ارتا نيتشر اوف اوبريشنز يو سيدو كالي دي اورجانيزيشنال استراكشر قاب جسمات كشركه كسمسين تفاري بندي دي وحي دي وحاصل سبيشال اناليسيس يا سبيشال اناليسيس فاقدات يروغروغيد خاصه usually ay caadiyan required loo baahan to identify slogan relevant costs costs ka relevant ka the means relevant costs ka costs ka saamaynta ku leh economic order quantity ka ee keeni kara in decision keenno wax ka bedelno ayaa waxa la yiraahdaa relevant costs very important way relevant costs kuna in aad barataan wiil ma la jiraa accounting kana aad baa lagu dhigtaa economics kana aad baa lagu dhigtaa waxa weeye hadii aad go'aan ka qaadato waa waxa kooska imanaysa ama hadan go'aan ka qaato waxa kooska iga digaysa because why this data macluumaadkaasi marka special analysis ka sameeyno are not normally accumulated waxaas aynu ka hadlayna special analysis kaasi
يعني يقول لك كوستس كان كيف ارلفنا كيف ارلفنا يا ارمي هاسي these data are not normally عاديا لغاما accumulated لغما اروريو in accounting system مركي نو relevant costs كو حكا لينا وحيو بانتاي فكر يا اركتيو يا دولي او بانتا يا فاقدات بيو بانتا اما حسابات كنت انو اقنا نرينا what's the relevant cost no cost اي نوان كرما وحلوا ان درقر care must be exercised تحت الوين وين وصمعيا in determining marka lagu aaminayo which costs are relevant costs kan kuweba relevant ah that means decision kan kuweba wax ka bedeli kara kuweba wax ka bedeli kara quantitative model or formula have been developed wax la sameeyay quantitative hisabaat model hisabaat ka wali waxaan maleeyaa laashi calculus kala yiraahdo ee aad loogu shaqeeya quantitative model is formula have been developed ayaa la noo dhisay kala yiraahdo noo soo saaray for calculating sign wax sabino the economic order quantity sidemin ku helay economic order quantity quantitative models model law to salayala or quantitative or formulina aya la ino simi one formula mid kamid formulinka that can be used to isticmaali karo is the following wa tan soo socota eq eoq economic order quantity ko waxa lagu hela square root 2 times c times n times k okay c maxay taagantay cost of place in an order halki dalab markii sameeyna kharashka inuu galaa maxay waxay tahay istishir hadii tahay telefoon hadii tahay adeer ba kuray communication waxa la xiriira kharashka inaga baxay waa intee leeg halkii mar ee dalabka ay sameeyna n waxa weyn number of units required annual sanadkii inta loo baahay sanadkii imisa materialka u baahna k annual carrying cost per unit alaabta aynu u baahanahay intaas oo unit aynu baahan halkii unit ba haddii aynu ku imisa carry cost raaciya carry cost iskana waa nigi soo sheegno waa kharashka kale ee uu la imanayo quantity ga marka hayso stock marka ku yaalo kharashka ku socdo kiradi washmaanadi waxa soo carry cost is per unit to illustrate si aynu arinta u sharaxno this formula formula si maxad ka soo qaada the following data in macluumaad kani happina determine in loo ogaaday by analyzing markii la faaqday the factors arimii relevant saameynta ku lahaa to the material inventory for Pacific Bain Campbell shirkadda rinjiga soo saarta ya macluumaadkeedii quseeyay arinta ay ku hadlayn waxa ka soo qaada number of gallons of material required annually shirkaddaasi inay u baahantay sanadkii 10,000 oo unit oo gallons oo material ah dibaca rinjiga cost of place and order sidoo kale na cost ka ku baxaya markii ay dalab sameysana $10 ba ku baxa annual carry cost per gallon halkii gallon carry cost ka raacisa waxa weeye 0.8 saddexda macluumaad baan idin siiyay marka maxaa la doonayaa using adoo isticmaalaya the EOQ formula formula aad igoo isticmaalay 500 gallons 500 gallon should be ordered ayaa la dalbanayaa at one time halkii barba oo sida lagu soo saaray waxa lagu soo saaray si bari formula ay meelo tagayna 2 way ugaarayna walina si waa constant times order cost of order cost of order kin waxa la si 10 times number of units required annually kaano waxa haysana wa nt marka c iyo n oo la isku dhuftay divide by carrying cost oo 0.8 inta marka la isku soo calculate gareeyo saasay soo baxay aakhirka markay isku wareed ku laga saasaaro 500 gram 500 gram kaas waa maxay economic order quantity ya halka inoogu kharashka yar weeyo oo aan rabo markiiba inaynu dalbano okay allahumma salli ala muhammad halkan waxaad ku arki doontaan isagana kaasimi ka formula ha magaranas this is the formula laakin formula das iyadana waxaad isticmaali kartaa table-kan insha Allah table-kan iyo graph-kaas oo very important ashirkeen dambe ayaan ku sharaxay maanta halka aynu joogo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh